kanaad u hadlayso awoodii dadka waa flagaadeenayso shicib oo aad ugu fooriyeyso waxaad ogaataa Britain ummada hor iman karo shalayna hor jooga cidina aanay ku fooriin meel walbana u mari doono abaalku maanta si dhigta uu ku galo mucaaradnimo Britain uu sugayo waxa weeye nin waliba dee meel buu siir ku sitaa meel buu awood ku leeyahay meel buu sharaf ku leeyahay ninka madaxda ee doonaya dalka inuu hantiyana ama ururka ama xisbiga doonaya dalka qabsadana dee nidaamka ilaaliya protokoolka halkan maanta waxaan u soo istaagay waan xafladda ugu soo qayb galay inaan kalsoonideydii iyo taageeradeydii aan dib ugu la laabto 7 sanadood xisbiga aan ku soo dhisaayay haddii taageeri weydo waan kugu qaylinayaa haddii taageeri weydo waan kugu fooriyayaa waxna waan rabaa oo madaxweynaha rabaa kursiga doonaya xageeba laga dheela iyo qolada wadani markaa waxay danmoodeen inay siidi fi iyo meel wax ka siiyaan war siidiga wax allaale cid wax ku raacaysaan ma jirto waana ceeb weeyaan haddii sadaal waxba ku kordhay waxba ka dhacay waxba uga dhacay waxba ka dhacay taageero badan bay ku waayeen aniga ka mid ah taageerayaasha codka sii jiray waana kala noqday wasiirkayga markaa halkaa laga fooriyo wuxuu baleen wadaneen aanu karo codka siinayno xaashaa lillaah bulshada soomaalilana waxaan odhanayaa war madaxdiina ha caayinay horta ilaaliyeen maasriyaal sharafta taya dadnimada haddii aynan isqaban dee waxbay isu tarmaynan maasriyaal aad ogeyntii xusbiga wadani aan muddada 9 sano ka soo wada tirsanayn waar kala calaf qaadnayaan kala ceeb la'aano anigu xusbiga la yidhaahdo wadani waxaan u soo raray 10,000 oo qof codgaaraya waxaa laygu xiray gaashaamo inta weliba aad lay garacay ilaa habeen kaa dhaweyd ka horna isagaan ahaa maanta isaga mayhi